wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo waftigii uu hoggaaminayay oo maanta socdaal safar shaqo ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay wasiiradan ee socdaal ay ku tageen deegaanka Afraagoa saldhiga mashruuca biyo ballaarinta magaalada Boorama waxana wasiiradan ay halkaas ay kulan ay kula qaateen waxgaradka deegaanka Afraaga waxana ugu horeenba halkaas ka hadlay suldaanka guud ee deegaanka Galbeedka Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe isagoona goobtaasi ka sheegay in beesha degta deegaankaas ay gacmo furan ay ku soo dhaweysay mashruuca biyo ballaarinta sidoo kale waxa uu hoos uga xariiqay suldaanku baahiyaha ka jira deegaanka isagoona wasiirada goobta joogay ka codsaday in wax laga qabto baahiyaha ka jira deegaanka Afraag ee Galbeedka magaalada Boorama marka labaad waxaan leeyahay walaalayaal ku soo dhawaa waxaan leeyahay halkan waxa laga qoday ceelal baa laga qoday reerka halkan degan waa reerka leela Ismaan Guula iyo Afraag degan aan ceelal baa laga qoday waxa loo qoday ummada loo qoday waan ku soo dhaweynaa anagu wax ka hor imada anagu ma lahayn mana lihin ilaa hadda waxaan leenahay wixii uu injineerku idiin sheegay ee uu yiri way ka dhiman tahay way ka dhiman tahay loo kordhiyo waxa labaad waa idinka arkaya halka iskuulkaas ka dhisan dhaqtar male waxaan ku codsanaynaa dawladda caafimaad baan ku codsanaynaa waxaan ku codsanaynaa ceelashu dhibaatooyin bay keeneen dhulkii baa dilaacay markii ay xoolihii bateen dhulkii baa dilaacay oo meel walba waraar baa ka dilaacay in waraaradaana wax la nooga qabtaan ku codsanaynaa intaa waxaan ku codsanaynaa waftiga loo yimiday talabaad waxa halkan ka socota shaqo horumar baa ka socda dee annagu ma aanan jaafajirin laakiin waxaan tabanaynaa jirta ninka kontaraadka qaatay weli halkan beeshan umuu iman oo waxa ay shaqadaasi tahay umuu sheegin shaqaalaa la qoraa waan u baahannahay waxa la wixii waxaan leenahay annagu waddada sharcigaan u soo maraynaa wixii aan xaq u leenahayna waan doonaynaa annagu oo nabadgelyo ku doonaynaa annagu oo walaalnimo ku doonaynaa ayaan doonaynaa intaasi kadib waxaa hadalka geestiisa qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Axmed Kaahin isagoona sheegay inay ka xukumad ahaan waxay ka qaban doonaan baahiyaha ka jira deegaanka Afraaga arrinkan imika inta suldaanku sheegayna horta dee horumarka wax waliba furay leeyihiin furihii ugu horreeya waa ka halkan imika inoo yaalla kaa biyuhu markuu inoo dhammaado halkaas maxaan ku dhahday imika waxaynu ku soo marnay cusbitaalka MCHka baynu ku soo dhisnay waynu wadi doonaa wasaaraddana waanu sheegaynaa meelaha kale ka sii dhiman yihiin hadda waa ka imika inoo muuqda kaas oo maxaan ku dhahday degamadan uu ka dhaxayn karaa shaqaalaha iyo howlahaasna dee shaqada haddaynu sii dayno shaqaalana wuu imanayaa hawsheedana way imanaysaaye iminka waynakan ku curduduban oo horta aan sii dayno ninka kontaraaka hayaana shaqaalahana degaamada wuu ka qori doonaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin intan iminka ceelashu ay ka qodan yihiin deegaankiinna haddaydaan dhibaatadii horena wax ku lahayd iminka markii horena aad soo dhaweysana iminkana aad soo dhaweynaysaan aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa injineerkii qolada ku socdana waa kii isaguba ina xasuusiyey waa laynoo dhammaystiri doonaa laakiin ha laynoo dhammaystiri horta aynu inaku furayaasha qaadano aynu sahallo markaasaa wixii laynu ku kordhinaynana hadday dowladdu kordhinaysana aynoo kordhin haddii aynu hay-adaha la kaashanayna aynu la kaashan laakiin horta ha la arkay inay hawsheenu iminka socoto oo ceelasha ha hirgalaan ha isku xidhiidsamaan kaydka ha samaysmo magaalada ha gaadho hawsha isku badhacaan wasiirkii saajin waa kan wasiirkanina waa wasiirkii biyaha dabadeed waxa iyaguba waanu isugu tegana nabadgelyadii waanu hagaajinay ceelashii waanu xidhiidhinay taangeedii waa la dhisay kaydkii waa la dhisay magaaladii waa la gaadhay waxaasaa naga dhiman waa cimraan xuseen aadan wararka muuqbaayaha telefishinka caalamiga Star TV Boorama.